Soldarka TV. Erborka Aadan Cabdulle ayaa la jaan qaaday kuwa caalamka iyadoo ay u dhan yihiin agab kala duwan oo ay isticmaalaan erborada caalamka. Waana mid aad u mashquul badan oo ay isticmaalaan diyaaradaha kala duwan ee ka kala yimaada caalamka, wadamada deriska iyo kuwa isaga kala goosha dalka gudihiisa. Xilliyadan oo kale oo ay fasaxa ku jiraan wadamada reer galbeedka oo ay Soomaaliduna ay degan tahay ayaa dib ugu soo laabta dalkooda. Wadanka waxay ugu dambeysay 1995 markii hore waxaan ka dhoofay eelboorka yar ee Ciseliyaan ka dhoofay. Jawiga maanta aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan markii ugu horeysay aan garoonka kasoo dego. Waana aadan u faraxsanahay, waxaana wadaa maamo eedaday ah. Marka insha allahu runtii waxaana la kulmay soo dhaweyn aad u wanaagsan. Marka insha allahu haddana waxaan rajeeyaa mataqaanaa mid kasii fiican inaan wadan kala kulmo. Halkan waa waaxda socdaalka oo ay laba saf u kala galaan dadka haysta dhalashada ajaanibta iyo kuwa u dhashay dalka. Cumar oo ka tirsan saraakiisha waaxda socdaalka ayaa ii sharaxaya. Meeshan aan taaganahay waxa waaye waxaa loogu talagalay dadka muwaadiniinta ah ee Soomaalida, Somali citizen dadka ah ayaa loogu talagalay inay kountarka istaagaan. Dadku marka ay soo degaan diyaaradda ay kasoo degaan, diyaaradda markay kasoo degaan waxay toos ula kulmaan saraakiisha immigrationka ee fadhida buudadka, iyagaa u shaqeeya, viisa siiya, wixii Soomaali ahna waa halkan ay yimaadaan, wixii ajaanib ahna waxay tagaan halkaas. Geeskaas kale waxaa ku qoran ajaanib foreign. Marka nidaamka markii loo dhameeyo way jeekinka ay maraan, waxay u gudbaan dhinaca boorsooyinka, boorsooyinkooday qaataan, kadibna halkaasay ka baxaan. Suunka wareega ee boorsooyinka sida ayaa dadku u sahlaya in agabkooda ay ka aruursadaan iyadoo la sii hubiyo in qof walba uu qaatay boorsadiisa. Halkan aan taaganahay waa meeshii boorsooyinka. Dadku marka hore aad ayay u dhiiqabeen boorsooyinka markay diyaarada kasoo degaan, waa la tubi jiray, kadibna nin walba boorsihiisa la bixi jiray, yacni buuq iyo fara badan baa ka taagnaa. Laakiin hadda waxaad u jeedaan boorsooyinka qalab casri ah oo boorsooyinka wareejiya aad iyo aad. Marka dadku halkani yimaadaan boorsadooda wareegtay ayay arkaan, kadibna way qaataan. Marka waa laga baxay dhibaatadii hore, horumar ayaana la sii tiigsanayaa insha allah. Laakiin mararka qaar sida caadada ah diyaaraduhu waxa ay soo lumiyaan amba ay ka soo tagaan boorsooyin, taas oo ay sababta in rikaab ay cabasho ka muujiyaan. Warqadda aan wato waa Turkish Airways, baggagekeygii ayaa ku qoran 29 June ayaan soo dhoofay. Abtinaw ma haysta ilaa iyo 3 baggage. Boorsooyinkeeda xafiiskooda waa la xiriiriyay, wax war eeta ma haysana ilaa iyo hadda. Marka waxaan u baahanahay boorsooyinkeygii inaan Turkish Airways ka helo ama aan challenge la sameeyo haddii ilaahay raali ka dhaqo markaan ku laabto dalkan ka imaado. Wallaahi kulli haddii airlinekii khusaysaa iyagaa airlinekii dadkaas la xiriiraan, kadibna boorsooyinkooda ayaa loo baari goobaa si ay u helaan. Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo aan kula kulmay xafiiskiisa ayaa ii sharxaya nidaamka ay ula tacaalaan dadka soo galaya dalka iyo kuwa ka baxaya. Airborka Aadancande waa airbor international. Hay-ad socdaalka iyo jinsiyaduna waxay qaabilsan tahay qaybta socdaalka dadka ka baxaya iyo dadka soo galaya. Waajibka halkaas aanu ka leenahayna waxa weeyaan in la hubiyo dadka soo galaya dokumentiyada ay wataan iyo sharciyada ay kusoo galayaan. Sidoo kaleeto waxaan hubinaa dadka ka baxaya iyaguna inay sharci ku baxayaan, baasboorradooda la hubiyaa, waxaa la qaadaa wax kasta oo qofkaasi lagu xaqiijin karo inuu xaq u leeyahay inuu ka baxo airborka ama soo galo. Sidii shilkii Daalo u dhacay, hay-adaha amnigu wax weyn bay ka qabteen. Waxaa laga yareeyay saxmadii airborka saarneeda gaadiidka oo aad ogsoon tahay in wax badan laga qabtay. Wuxuu ka mid yahay airborada security-diisu ugu adag yahay ayuu hadda ka mid yahay, oo adigana aad laga yaaba inaad maqaati ka noqotay. Marka wax weyn baa laga qabtay. Waxaana mahaddaas iskale hay-adihii ka shaqeeyay hay-adihii amniga ayaa iskalahaa. Waxna uu taliyuhu ugu baaqay Soomaalida dibad joogta inay dalkooda dib ugu soo laabtaan hay-adda socdaalkuna ay soo dhaweyn doonto.
anigoo deeqa ah ka imaaday London, imidna waddankii hooyo, aadna aan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay inta maqan waddankiina soo booqda. Haddaan immigrationka ka hadlo, wallaahi sanadka hore way ka jaambanneen, laakiin sanadkan say u fududeeyeen wax walbaba, maasha allah. halka hooyo waan muddo badan ka maqanahay sida ujeedin amniga uu toosay leynka uu toosay waqtiga samarka la soo gaaray waxaa loo baahayaa in waddanka lagu soo madaxo la soo booqdo faamiliga la soo booqdo dhulka la fiiriyo amniga aad u saxnay airportka isku dhismay isbeddel badan ayaa ka dhacay halkan aan joogno waa garoonka aadan cabdulle ismaan